وحاول القصور هذا وركي ودن بصوماليا جنن وحقيقي إنه وذا هذا الكل جرود ولد فدرال كصوماليا يسبدل كوي ميت قرشي شركة فيزيوني مريكن كأوفرين ورسود ري فرماجي مدحضا مملك ولد جدا قور قور إي سعيد داني أو كلاني شيء إيسيدو كل واحد مغلد دونتان ووان تاي ودان بيش عالم كي كوادن شركة مدحضا مملك ولد جدا إيسيدو كلا دولد فدرال كصوماليا هدي اينو كو بلاونه وزيرك امنيقة جوبالان عبد الرشيد حسن عبد نور جنن ايا شاعة كقادة اينو بلاوذي وذا هذا الودحية إيساق اي دولد فدرالك صوماليا كواس او لوغو هدليو حالة دا قبلك قدو جنن او ريسي سي اي بي بي سي دا ايا قيري اينو هاتن وذا هذا الهوسي او كولجرو دولد دحي او هوري او لدقا لامي كدب اسكهري ماديو كدعي دقم دا بلد حاو وزيرك امنيقة جوبالان ايا سيدو كلي وذا هذا لدى صعدا لامي ديقاي kuwa magaalada muqdisho ee u dhaxaya dawladda federaalka iyo dawlad goboleedyada sidoo kale waxa uu intaas ku daray inuu san jirin wax heshiis ah ilaa hadda laga gaaray wada hadallada u dhaxaya isaga iyo dawladda Soomaaliya sida ay ogaatay warbaahinta wada hadallada ayaa waxa uu u dhaxaya saraakiil ka socota nisa iyo sidoo kale xubno matalaya janan iyada oo ujeeddada laga leeyahay ay tahay sidii uu u leheshin lahaa dawladda dhaxe una soo noqon lahaa magaalada balad xawe ee gobolka gedo halkaas oo ay joogan ciidanka xugo dalka arintan ayaa hadii ay ka dhabeyso dawladda dhexe waxay dhawr jab ku noqon doonta axmed madowe oo weyn doono guud ahaan gobolka gedo ee koonfurta Soomaaliya si kastaba janan ayaa horey loogu xiray magaalada Muqdisho asagoo markii dambe ka baxsaday gacanta dawladda dibna ugu laabtay magaalada Kismaayo asagoo markii dambe u wareegay dhanka gobolka gedo kadibna dagaal ka bilaabay degmada balad xawe haddii aynu eegno qorshihii shirkii beesha caalamka ay soo qaban qaabisay Fazioni ayaa u muuqda inuu isbedelay iyadoo beesha caalamka ay go'aansatay in maalmo dib loo dhigo si loo xaliyo khilaafka hoose ee jira shirka ayaa qabsoomi waayay kadib markii dawladda ay qaadatay talaabo dhowr ah oo ay shirka ku fashilinayso taas oo ka careysiisay madaxweynaha Jubaland iyo Puntland waxaa talaabooyinkaas ka mid ah ciidankii uu Suudani sheegay in lagu xiriiray xalane kuwii garoonka diyaaradaha la geeyay ajandihi shirka oo aan lagu heshiin villa Soomaaliyana sida ay rabto ay ka yelatay qaramada midoobay qoraal ay soo saartay ay waxay ku tiri shirkii hordhac la yeeshay iyo maalintii labaad oo ay boogaadinaysa 17ka heshiiska September-na in lagu heshiyo waa muhiim waxa ay ku baaqday in si hoos loo xaliyo khilaaf ku dhexeeya dawladda federaalka iyo labada maamul Jubaland iyo Puntland qaramada midoobay ayaa adkeysay in si loo hubiyo nidaamka dawladeed ee Soomaaliya ka jira ay tahay in iyadoo aysan fara badan oo shisheeye aysan soo dhaxgalin loo baahan yahay in heshiis ay gaaraan madaxweynayaasha Jubaland iyo Puntland Axmed Madowe Saciid Dani iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ugu dambeyna safaaradda Mareykanka ayaa fariin culus oo ku aadan ismari waaga siyaasadda Soomaaliya u dirtay madaxweynaha waqtigiisu dhamaaday Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo madaxda maamulka goboleedyada safaaradda ayaa ugu baaqday farmaajo inuu xaqiijiyo in uu si buuxda loogu wada qayb galo shir madaxeedka doorashada isla markaana uu dhameeyo heshiis doorasho halka ay madaxda maamul goboleedyada ay ugu baaqeen inay ka qayb galaan iyagoo aan shuruud ku xirin shirkaasi qoraalka Mareykanka ayaa yimid kadib markii shirkii Fazioni maalintii labaad aysan ka qayb galin madaxda Jubaland iyo sidoo kale kan Puntland waxaan ku boorinaynaa farmaajo inuu xaqiijiyo ka qaybgal dhameystiran oo ku aadan shir madaxweedka uuna soo dhameeyo heshiis doorasho waxaan ku boorinaynaa Saciid Dani Axmed Madowe iyo Qoorqoor Cali Guudlaawe iyo lafta garan inay ka qayb galaan iyagoo aan shuruud ku xirin ayaa lagu yiri qoraal ka soo baxay safaaradda Mareykanka ee Soomaaliya arrinta shirka ee ku saabsan doorashooyinka ee u dhexeeya dawladda federaalka iyo maamulka goboleedyada ayaa marba marka ka sii dambeysa waxa uu noqonayaa mid khilaafkiisa ciirka isku sii shareeraya iyadoo Jubaland iyo Puntland madaxdooda ilaa hadda aysan ka hadlin qabsoomidda shirkaas kadib dawladda wararkii ugu dambeeyay ee Soomaaliya gaar ahaan shirka Muqdisho iyo sidoo kale sida ay xaaladu tahay ku saabsanaa waa inaga inta